waxa lagu xanto ciidamadeena qalabka sida khaasatan xooga ciidanka xooga waxa lagu xanto waxa la yiraahdaa magac iyo musiibo maalin ayay dhacdaa ama maalin ayay baxdaa waxa lagu xantaa ciidanka xooga markaan la sheekaystay ajnabi amisom iyo beesha caalamka iyo cid walbaba inaad tihiin geesiyiin inaad tihiin geesiyiin soo majeestayaalah oo xaqiiqiyan meeshay galaan aanan ka soo noqonaynin iyagoo guul ka keena mooye iyagoo naftooda u huraaya dhiiggooda u daadinaya runtii xaalad adag iyo duruuf adag iyadoo weliba lagu jiro waa wax caalamku isla qaatay oo lagu sheekaysto oo wax caam ah oo la wada og yahay ciidanka soomaaliyeed inay yihiin ciidan geesiyiina taasi horta meel dhigta inkastoo dhaliilo ay jiraan oo aan doonayo dhaliilahaas inaan wax ka taabto dhaliilahaasi waxaa qayb ka ah ciidankeenu disibliin ma laha haddana waxaan arkaa sida tababarkan iyo la ii siiyey warbixinta inaad haysataan disibliinkii ugu fiicnaa waxaa kaloo lagu xantaa oo la yidhaahdaa qalab ma haystaan ciidan waa dhab taasi waxay ka timid duruufta adag ee dowladda ay ku jirto iyo dhibaatada dhaqaale eena haysata iyo cunaqabateenka hubka ah oo na saaran iyo taas ka timid tan ugu muhiimsan waxay tahay waa dhimanaysaan dhiiggiinaad u daadinaysaan naftiinaad u huraysaan kanee caadi ku cunaysa dhufiisidaa loogu jiraa maxaa loo dhimanayaa maxaa dhibkaas loo marayaa waxa weeye su'aal loo baahan yahay in laisweydiiyo su'aashaasi jawaabteeda waxay tahay oo marmarka qaarku daliil noqota ciidankeenna laguma tababaro wadaniyad wadaniyad lama geliyo wadaniyadana ka xoog badan hubka iyo disbliinkaba maxaa yeele qofku waa inuu haysto wuxuu aaminsan yahay oo mabda' uu ku dagaalayo inuu haysto oo uu naftiisa u huraayo inuu haysto oo laga yaabo xitaa mushaahar la'aan inuu ku shaqeeyo inay jirto taasi waxaa ugu horreysa waxay tahay wadaniyadda iyo patriotismka marka waxaa loo baahan yahay inaan dhisno qarnimadii marka taasna waxay ka timaadaa wadannimada qofku inuu aaminsan yahay koow waxa uu dhisaa inay tahay qaran tan labaad diinta iyo dalka oo qayb ka ah qarnimada naftigeeda maxaa yeelay inaan difaacno diinteenna weeye qoladaan diinteenna ceebeeyey oo ka dhigaya diinta islaamka waxa dadka lagu xasuuqo hantii lagu burburiyo inaan ka hortagno oo diinteena aan lagu ceebeyn diinteenu waa diin faseexa oo nasteexa leh oo wanaagsan oo maxaa ku raahdaa peaceful ah oo ammaan ah weeye marka inaan difaacno diinteenna waa qayb ka mid ah wadaniyadda iyada naftigeeda inaan difaacno dadkeenna shacabka inaan difaacno waa qayb ka mid ah wadaniyadda naftigeeda oo maxay tahay inaad jeclaato qofka walaalkaa oo soomaaliyeed oo aadan u qaadin qabiil oo aadan u fogeyn qabiil howlgallada aan wadno oo aan kula dagaalayna cadowga sida ugu dhaqsiyaha badan maxaa yeelay waqti waa nagu socdaa amisom waxay joogtay muddo 10 sano ah waxaa la isweydiinayaa amisom dee waa noo soo dhimatay dhiiggoodee noo soo daadiyeen muddo badan bay halkan joogeen annagaa la rabaa hadda inaan kala wareegno hawshii oo aan dalkeenna difaacno 10 sano kale ma sugeyno inaan la sii difaaco wiilashan idinkaa ah idinkaa la rabaa inaad qabsataan waajibaadkiinna oo aad kala wareegtaan maxaan ku rahdaa 10 sano muddadii ayna difaacayaan aad kala wareegtaan hawshaas oo idinka aad difaacataan caruurtiinna qoysaskiinna guryihiinna iyo qarankiinna waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum.